ايضو مغالا دا مندير اي كو غولي ستاي بلاد عاسمة دا عقاران ادون كا اسانت كان لبادا كون لباتان يافر ايا وحا مغالا دا مندير اكا سعودو قبان قابادا سودبين تا بلادان او براساب كا مندير محمد آذن خليف كيني دونو خميس تا تدوبات كان وكيلا دا غولاها هوسي الاغا سوكا لدورتي تونشيب ياني بوي فيسال عبد النور يا آذن هرو ايا وحا يتلمامين ان ارين تا جيدها iyo cagaarinta magaalada uu soo bilaabay barasaabkii hore ee Mandheera Senator Cali Rooba waxa ay Xuseen in barasaab Maxamed Aadan Khaliif uu meesha ka sii waday ayagoo carabka ku dhuftay inay u diyaar garoobeen soo dhaweynta biladan qaaliga ah arintan geedaha walaalkeen xisbigan ka soo jeen former governor ayaa soo bilaabay Cali Ibrahim Rooba ayaa soo bilaabay meel fiican uu gaarsiiyay dowlad wala shaqayn waxay ku fiican tahay gabnaaga markuu soo galay meeshuu ka sii qaaday waa sii waday muxuu kaloo sameeyay wuxuu sameeyay in ay tartan ka galaan oo aduuna Mandheera waxay la tartantay Liverpool iyo Melbourne magaalada oo ku taala Australia wiil geesi ah sameeyay soo ma soo dhaweynta iyo macalmaarta iyo kaabkaas iyo dadka martideena dhan inaan soo dhaweyno oon meel fiican aan la gaarno marka insha allah soo dhaweyntaankaas waxaan idinka rabnaa inaad maarta aad abaabulkaas aad samaysaan dhanka kale odayaasha iyo haweenka Mandheera ayaa ka hadlay sida ay ugu diyaar garoobeen soo dhaweynta barasaabka iyo bilada waxa ayna ku baaqeen in mudnaanta koowaad la siiyo dumarka ka shaqeeyo waraabinta geedaha dadkii geedahaas meesha bilaash kuma gaarinin dadka shaqaala ahay dadka shaqaala ahayna dadka dirsani shaqaalihii loo maad cilinayna dadkii dirsado qaraama siinayna loo maad cilinayna dadkii ida ayo meesha dadaalkaas gaarsiinay in raxan in lagu fiiriyo oo laga faraxsiyana waa qabnaa soo dhaweynayna magaca sharafta leh uu ka fanaan waddoomiyaha uu ka soo qaaday ma soo dhaweynayna waxaana maanta nagu waajib ah inaan meesha lagu soo dhaweynayo aan ka soo wada qayb galno soomaali waxay tidhi ees waxaa lagu yidhi aan ku sheegay shaqaalowhaa sharaftii dhulka sharaxayse aan ku sheegay shaqaalowhaa sharaftii dhulka sharaxayse sharafta maanta la soo qaaday dhaweynaha laga soo qaaday waxa iska leh shaqaalaha ree Mandheera aa iska leh allah dhow gabdhaha geedaha abuuray gabdhahaas badiilka ii yeembada ii jirgeemay biyaha intaad u dhiibta maalintaas gafanaa hortuuntaan ku rabaa aniga khadiija ahaanaan kaa codsaday aniga hooyooyinka anayta hooyooyinka kuwan magaalada jooga gabdhahaas waxaan rabnaa geedaha abuura inana la hor kiciyo geedaha magac keeneen ayagaa keenay insha allah ani taasaan ka codsanaa waxaad ogaatiin goolkaan la soo dhigay kaabkan noo ka tegay kenya oo konton iyo shantan dowladood ama konton iyo saddex dowladood afrika dhaafay oo yurub u tagay waxa keeniya waaye waa hooyo waxaan rabaa maamooyinkii geedaha abuuray fasti bayoriti inay noqdaan arabnaa anaka gafanaa maxamed aadan khaliif kaarkiisi waxaan rabnaa fasti bayorit gabdhihii geedaha ku dhintay inay galaan aan rabnaa annagana aan ku daba jurno waa soo dhaweynaynaa geedka daabkii daabka cayriinka ah waa soo dhaweynaynaa kaabku waa soo dhaweynaynaa waxyaalihii sanadkan aan celcelinaynoo dhanna binaankaan soo dhigaynaa cabdiqafaar cumar ibraahim cabdiqafaar habi warbaahinta istaa ismaamulka Mandheera.